तुला ना बोला आसे और खबीदा तू रोहिं को उसी मादे में गाल दे चो हारे आसे में दा तो लोग बोले कि इच्छा बेला है या वो हाल को सवर में या इन वो का दिलाए उधर का शिवन बियोत के सलमर का ना उस समय दे में शत दवा कुफा हाल का तो दवे इतवन नाइले इस दरे ही ना उधर का सी से दा वर बहन ता सी ना वो हाय वरी या है गा अब्द शुकुर अब्दुल अहमद अब्द शुकुर शाशा tuulada bulacaro waxay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada degmada jawaar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe waxaana xilligani ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka kaasi oo soo riitay 17 ka mid ah dadka deegaanka oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn waxaana sidoo kale cudurkaasi ku naf waayay ilaa 7 qof oo waayay waxyaabihii lagu dabiibi lahaa ama looga hortagi lahaa marka uu ku dhaco qofkaasi cudurka shubanbiyoodka isbitaalka ku yaala magaalada jawaar ayaa looga qaaday karantiin daawo ah waxana way ku tarweysay dadka degan tuulada Buulacaano waxana hadda ay yihiin kuwa u baahan in gargaar dhinaca daawada ah lala gaaro dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan inta badan tuulooyinka eegin iyo waliba hay'adaha gargaarka ayay ka codsadeen in ay gargaar degdeg ah la gaaraan dadka tuuladaasi waxana Africa Cable TV xarunteeda Jawhar soo booqday mid ka mid ah dadka deegaanka waxana uu Africa Cable u sheegay in tirada dhimashada ay hadda 7 tahay 17 kalena ay jiifaan tuulada Buulacaano waa kan isaga oo qeexaya arrimahaasi arrimo kale bismillaahir rahmaanir rahiim anoo magacaylayaa Cali Umar Maxaad ala timaade kana mid ah odayaasha deegaanka tuulada Buulacaasi ama Buulacaano maanta studio STF waxaan u soo gudbin cabasho ah inay noo warbixiyaan dhibaato ka jirta deegaanka Buulacaano oo ah shubanbiyood ka dilaacay maarta deegaankaas oo aan markii ugu horeysay oo maarta shubanbiyood uu ka dilaacay ahaan oo bishii Maarso xiliga jiilaalka ka dilaacay dad badan ay ku dhinteen qaarna maarta ilaa ku samayd bi hadana cudurkii dib ay ugu soo laabtay ilaa hadda tirada ilaa shan iyo maanta aan dadku dhimatay waa 7 ruux 15 ruuxna waa ku ildaryihiin hase ahaatee ma haystaan haddana wax daaweyn ah oo RS ama maxaa dhahan metrazol iyo falebo wax haystaan malaha kartoona magaalada Jawhar laga qaaday kartoonkana waa ku filnaa waay marka qaarkood waxaa dhicisa inuu meelo tafuuq baxay u dhintaan haddana cudurkii waa sii faafay malaha meel oo karantiil oo dadka lagu karantiilo marka saas ay marka idaacadda STF oo subaxayeen oo soo gudbinay si ay maaragta dad isla maaragta si ummada ama hay'ada waxaanu maaragta waxaanu noo qaadi dhaamiyaan ilaa hadda wax maamulka socda oo deegaankaas yimid oo ama dhibaatada meel jirta soo booqday ma jiraan dadkii oo dadka baadiye oo dhibaato badan oo maaragta xoolo baahida la soo maray haddana waxa uu rabu ugu sii yiray marka qofka ma awoodi karo inuu maaragta oo daawooyinkii oo RS-ki ama cusbadii iyo maaragta RS-ki ama kinematosoolka inuu gudmo awoodi karo waxa daama wax maamul ama wax ganacsata ama wax ummad oo ilaa hadda yimid malaha xabad xabadkii oo maaragta deegaanka lehna waa dhamaadeen cudurkan waa sii tara mugalsan ilaa hadda deegaanka Buulacaasi waxa goob caafimaad uu ku yaal malaha waxa uu dhow maxaa dhahan gulli oo idan naftika oo wax yar soo jeel laakiin idan naftika ma haysato wax oo maarata oo baahida deegaanka Buulacaano ka fikir sad oo RS dan oo ama wax iyo cusbada ah maarata oo RS iyo falebo wax yar male marka joor ina soo aadno aan ka joor ka tumo aan ka gadno dadkii deegaanka dan oo markii aan la noqono qofka intee maarata falebada la geersin oo iska dhimanaya cunugii ama qofkii weynaa marka taas aad jirtay waxa goob caafimaad ku furan malaha xiriir ma la sameeyay marka maamulka jirin heer shabeel waxa loo soo geersiyay ila haddana waxaan u yimid oo hadan gargaar ka socdo ama hay'adaha noqdaan ama ganacsataha noqdaan ama umada Soomaaliyeed aan noqdaan waxa deegaankaas u yimid hadan malaha cudurkan waa sii zaid waa ma sha Allah maxaad ugu baaqaysaa markaad ka codsanaysaa bulshooyinka muslimiinta iyo dowladda maamulka waxaan ku codsanaynaa inaad nalaga soo geersiyo falebooyin iyo maxaa kura ORS iyo metrazolki haddana waxaan sii baahanahay tendooyin oo dadkii cudurka soo ritay ay soo booqanayaan dad oo qaraabo ama dadka iska tuulada ah cudurkana si dhaqso u sii fidaa meel lagu karantiil oo maaragta oo tendo loogu xiro daawooyinkooda dhakhaatiirna waa waajiban laakiin daawo ma haystaan marka intaas aan ka cusleyn macnaheedu hay'adaha iyo maamulka ee ummadda Soomaaliyeed mid meel kasta joogaan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa waxa ay indhaha ka daboolatay dhibaatooyinka baahsan ee haysta shacabkooda
waxaadna moodaa inay dalxiisyo ku joogaan dalalka caalamka iyadoo maatadii ay mas-uulka ka ahaayeen ay ku dhibaatoonayaan deegaanada ay ka arrimayaan. shalay ayay ahayd markii Africa Cable TV uu booqday isbitaalka Intersource oo ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Jowaar. waxaana isbitaalkaasi uu sheegay Africa Cable TV inuusan amar u qabin inuu siiyo warbixin ku aadan dadka cudurka shubanbiyoodka uu soo riitay ee ka imaanaya tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowaar. waxaana isbitaalka xilligaasi jiifay ku dhawaad 40 qof oo la ildarnaa cudurka shubanbiyoodka. Cabdishakuur Shaashe, Africa Cable TV, Jowaar.